وزير الدولها مدحتويدة دولد قبلات كونفور قلبات صوماليا محمود محمد خير وفري شركة وضتشيق أغاسمي ياشقود اي آساسيدة مدشة هنان كاديك بحنتا يو سياسة ضمام الباهنتا يو قارسين تبولشادة اديك يدا اي او باهن يهين سيدة لنا عيادة عافماتك وحبر الشدة يو بيها وزير الدولها مدحتويدة دولد قبلات كونفور قلبات صوماليا محمود محمد خير او فري شركه ayaa ka qayb galay asha kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan dardargelinta adeeg bixinta iyo siyaasada maamul baahinta waxana uu sheegay in la sameeyo urur siyaasadeed oo maamulkaasi kaga qayb galaya doorashooyinka qof iyo codka ah ee lagu bilaabay saddex degmo oo ka tirsan dowlad goboleedkaasi Puntland waxana uu sheegay in sidaas si la mid ah koonfur galbeed ay noqoto maamulka labaad ee xigi doona sidiyaabo federaalka wala lan qaaday muhiimada oo federaalka lan qaaday waliba kumida tahay in maamulka iyo meel ay bulshada la deersi adeegi macnaha in oo meel kasta iyo roogan heertool ilaa heer degme in la deersi haatoy waxbarashada haatoy caafimaadka haatoy walba oo arrimaha bulshadan baahanta marka runtii waliba eediyada muhiimniinka ta tan kale waliba haynaa un naftarkaana jidkii oo sadaha ta ka bilaawtay Puntland wala maamul goboleed kala maad oo hakiigiye ana hadii Ilaahay ka raal nagad inay un naftarkaan one man one vote ka bilaawna heer miilay raaj degmaha ka bilaawna xisbiya aragta urur siyaasadeed la soo bi xisbi lan gudub marka wala buu aha ay la sahlanay wal sahlan ma kulankan un satan an isku hayn wala buu runtii taariiqa nagade wala buu waliba ana dadkii aragteedan ku horreeyay oo bilaabo hayo meel yar ay hoos ka bilaabo marka dambe waliba deerasa hoos ka bilaabaan waliba deerasa ilaa ay kor guulo runtii inay aragteeda ana isku koyn kulankan marka eediyada anaga ma haysatin sidii aragteeda codsiga oo waqti dhowaan la haysin sheegni isinga ninku ajibtana oo ka qayb galay mar marka dambe ay kulankan si bilaabay hadii Ilaahay ka raal nagada marka kulankan igay ka nin furin yahay Umar Guxurbaynta City wad kuma hadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya